madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa uu wada hadalay la yeeshay madaxweynaha dalka shiinaha madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa wada hadalay la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda shacabka shiinaha wada hadalladani oo hor u dhac u yihiin madasha isgaashiga shiinaha iyo Afrika oo lagu qabanayo magaalada Beijing ee caasimadda dalka shiinaha madaxweynaha farmaajo ayaa madaxweynaha dalka shiinaha ku bogaadiyay dib u habaynta uu ku sameeyay siyaasada dalkeysa si wadanka shiinaha loo gaarsiiyo horumar ballaaran dhankeysa madaxweynaha dalka shiinaha ayaa ku amaanay madaxweynaha farmaajo iyo xukuumadiisa horumarka ay ka gaaneen dhinacyada siyaasadda dib u dhiska dalka iyo dhaqaalaha labada madaxweynaha ayaa waxay isla afgarteen qodobada la xiriira isgaashiga labada dhinac ganacsiga maalgashiga iyo heegsiga cusub ee isgaashiga dhaqaale iyo dadaalada lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha labada hoggaamiyaha ayaa sidoo kale waxay falanqeeyeen ka qaybgalka Soomaaliya ee madasha isgaashiga Shiinaha iyo Afrika iyo muhiimadda ay u leedahay hindisahan in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ee Afrika ee lagu magacdaray Belt Road labada dowladood ayaa waxay kala saxiixdeen laba isfahan oo ku saabsan hindisaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha Belt Road iyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal kaasoo ay u kala saxiixeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maraye Somalia firmly supports the Belt and Road Initiative that foster a strategic cooperative partnership for the advancement of inclusive development. And we look forward to becoming an active contributing partner to its success. Your Excellency, your vision for building a community with shared future between China and Africa reaffirms the historic spirit of mutual respect, solidarity, and common development that binds us together. The FOCAC summit is a key example demonstrating Chinese dedication to mutually beneficial South-South cooperation. It's my firm belief that this year's forum will be historic, bringing China and Africa cooperation to a new level.